بسم الله الرحمن الرحيم كوسو دواو حسين استناد اد كبرتيد علمي بيولوجيكا كنا بها لغه الصوماليغا وحان كو جيرنا شابتر كي لباد وحان او هادلي دونا قيبتان وانا قيبتا افراد وحان او هادلي دونا وحان كو جيرنا يرادو سيل ديفيشن قيبتيسا مايتوسكا يان كو جيرنا qaybta mitosis ka yaan ku jirnaa waxaan soo qaadanay interface wax loo yaqaan marka mitosis waxa loo yaqaan waa nooc cell division kamid ah soo saara laba unug soo saara labadaas unug lamid ah kuwa asalka marka cell division ku wuxuu ka dhaca oo mitosis ka ah wuxuu ka dhaca wax loo yaqaan body cells ayuu ka dhaca sida darteed wuxuu namara shan wajiga ayuu mara ugu horeeya interface interface marka lagu jiro waxa is diyaarinay unug ayaa is diyaarinay interface ku waxa loo qaybiyaa saddex qaybood oo ah gaab 1 dhaxalka koowaad sameynta DNA-da iyo waxa loo yaqaan gaab 2 dhaxalka labaad marka marka uu horeysa gaab 1 inta lagu jiro waxa leeyahay cell ku synthesis wuxuu sameystaa cell organelles ibnaha xibnaha yar uu ku jira sida Golgi apparatus iyo centrioles iyo mitochondria ribosome ayuu sameeyaa ama asmaka lagu jiro multiplication waxa la badiyaa of genetics matiya walaha hidaha ayaa la badanaa sababta loo badanaa waa maxay waxa leeyahay unigada soo baxa waxa loo baahan yahay inay yeeshaan the same chromosome kuwa isku tira sida baaranta cell oo kale sababtu waxa qasab noqonaysa marka in la koobiyo hadii unugaas uu ahaa body cells oo insaanka oo kale marka uu horeysa intuusan unuga qaybsamin unugaas wuxuu leeyahay 46 chromosome 46 chromosome waa la koobiyana waxa laga dhigaa 92 chromosome kadib markaas intuu qaybsamo ayuu soo saaraa 46 iyo 46 wuxuu la mid noqonayaa midka asalka marka gaabtu waxa la sameeyaa energy ku filan ayuu unuga soo saaranayaa unugaasi energy-gaas wuxuu isticmaalayaa dhammaan process-ka oo wuxuu isticmaalaa process-ka cell division-ka oo la isticmaalaa marka prophase inta lagu jiro maxaa dhaca marka unuga prophase-ka u fiirso waxa leeyahay booda yar unugu lahaa way baabi'eysaa booda yar unugu lahaa way baabi'eysaa sida darteed centriole-ki la koobiyay marka aan ku jirnay interface aan ku jirnay waxa la koobiyay centrioles la koobiyay waxay kala aadayaan labada caraf unug ay kala aadayaan kadibna halkan waxaa ka sameysma spindle fibers unugyo oo miqmiqya ayaa sameysanta unugyadaasi ka qayb qaata cell division ka qayb qaata sida darteed waxa leeyahay chromosome-yaduna waxay noqonayaan kuwa loo jeedi karo qaybtii hore interface markii lagu jiray chromosome aysan muuqanayn hadda waxaa muuqanaya chromatidyadu way muuqanayaan marka prophase maxaa dhaca cell unuga in prophase oo ku jira wajiga hore ku jira undergoes wuxuu maraa the following events dhacdooyinka soo socda kow duplicated waxaa la koobiyanaa centrioles ayaa la koobiyay duplicated centriole la koobiyay oo laga helo in animal cells unugyada xayawaanada separate way kala tagayaan and move waxay u dhaqaaqayaan to opposite poles arifka iska soo horjeeda of the cell unuga spindle fiber unugyo oo duman ah bigan ayaa bilowda to form in la sameeyo marka ugu horeysa waxaa leeyahay centriole la koobiyay in interface lagu jiray ayaa waxay kala aadayaan labada caraf ee unuga kala aadayaan kadibna waxaa sameysma dunya yar ayaa sameysanta the nuclear membrane xuubka weyn buudeeduna bigness way bilaabataa to break down inay burburto waa halka da nucleolus booda yar disappears way baabeysaa booda yar way baabeysaa laakiin booda weyn way sii baabi doontaa the chromosomes chromosomiduna thicken waxay noqonayaan kuwa dhan waaweyn and shortened gaagaaban at this stage xaaladan they take up waxay qaadan karaan stainis kalarku way qaadan karaan easily si fudud ayaa kalara ay u qaadan karaan hence haddaba bikan waxay noqonayaan feasible kuwa loo jeedi karo marka waxaa leeyahay marka lagu jiro prophase chromosomeda kalarka lagu daro way qaadan karaan sida darteedu markaas way muuqanayaan halka chromosome lagu baxshay waa maxay chromosomeda markii la baaray waxaa loo isticmaalaa stainis waa la kalareeya markii la kalareeya kadib way soo muuqanayaan sida darteed waxaa loo baxshay chromosome marka chromosomes thickan waxay noqonayaan kuwa waaweyn and shortened waa kuwa gaagaaban and at this stage xaaladani they take up waxay qaadanayaan stainis midabayntu way qaadanayaan easily si fudud hence haddaba bikan waxay noqonayaan feasible kuwa loo jeedi kara each chromosome kastana is now hadar seen waa la arki karaa to consist of inuu ka kooban yahay a bare joke of chromatids ah inay ka kooban yihiin joints isaga dhegan ama xiriira ad centromere ku xiriira as seen sidaa ku aragtay prophase-ka qaabka ku aragtay u fiirso waa kan prophase inta lagu jiro waxaa leeyahay booda yari way baabeysaa chromosome-yadana waxay noqonayaan fikan kuwa waaweyn oo loo jeedi karo
سنتر يولس كنا وحي كل آذيان لو تعرف أنك كل آذيان كتبنا اسبدنا الفايبرس أيا سميس ميا قفتا وحلوية قنا بروفيس وكان وحلوية قنا بروفيس انترفيس مركا في رسد متا فيس وجيغا دحي وجيغا دحي محادعا وحلوية وجيغا دحي وحادعا بودا وين ويبابيسا كروموسوميدا وحي حركو نقنيان سيتوبلازما حركو نقنيان كوان هو سنتريول كوان هو اسبندل فايبر سنتريول اسكا لاو عرف كيالا اسبندل فايبر اسكو وحي سمينا يان وحي كود لغا يان لاو ميل سنتريول جرتاي اذا يان كدبنا كروموسوميدا وحي سفانا يان وحي لو يقانو اسبندل فايبر اسكا البريس اي سفانا يان اسبندل فايبر اسكونا كروموسوم كو حكا قفسانا يا سنترومير كا يكا قفسانا يا مركا انت لغو جرم انت فيس وجيغا دحي انت لغو جرم حدعا The nuclear membrane xubka weyn ee booda xubkeeduna disappears way baabaysaa hence hadaba chromosomes chromosomeyadu free waxay xor ku noqonayaan in the cytoplasm cytoplasm ay xor ku noqonayaan kiyaro jeeda waxay ku jireen boodaas ay ku jireen markaan booda way ka baxeen ee booda maadaama ay burburtay ee chromosomeyadu hidde-sideyaalku chromosomeka ee cytoplasm dhexis ay safanayaan the spindle fibers lengthen way dheeraanayaan in animal cells unugyada xayawaanada ah they attach waxay qabsanayaan to the centriole centriole ay ku dhageeyaan at both poles labada cirfiyala marka waxa la yeeyaa spindle fibers ku way dheeraanayaan in animal cells unugyada xayawaanada centriole ku they attach waxay qabsanayaan to the center ay raad spindle fibers ku waxay qabsanayaan to the centrioles ay qabsanayaan at both poles labada cirf kale yeela marka the chromosomes chromosomal align waxay safanayaan themselves ayagu waxay safanayaan at the equator kalbaraha of the spindle spindle kan dumankan yar kalbarkiisa ay safanayaan the chromosomes chromosomedu align waxay safanayaan themselves ayagu waxay safanayaan at the equator kalbaraha of the spindle spindle kay safanayaan ana attached waxay qabsanayaan to the spindle fibers ayaa ku dhiga attached waxa qabsada chromosomedu waxa qabsada to spindle fibers ayaa qabsada by their centromere centromere ayuu ka qabsanayaa waa ka centromere metaphase inta lagu jiro maxaa dhaca marka horeys waxa leeyahay booda weyni way baabaysaa chromosomidan waxay xor ku noqonayaan cytoplasmaha spindle fibers kuna way dheeraanayaan waxay qabsanayaan centriolka labada cirfiyala chromosomida waxay safanayaan spindleka kalbarkiisa safanayaan kadibna spindleku wuxuu ka qabsanaa chromosomkaas wuxuu ka qabsanaa centromerka ayuu ka qabsanayaa anaphase wajiga kala guurka maxaa loo yaqaanaa wajiga kala guurka waxaa leeyahay marka ugu horeysa spindle fibers-ka ayaa gaabanay marka ay gaabtaan waxaa leeyahay shaft markay sameeyaan waxaa kala taga chromosomidu way kala tagaan chromatidka ayay ka kala tagaan waxay aadayaan dhanka labada cirif ay kala aadayaan dhanka labada cirif ay kala aadayaan kadibna unuga marka ugu dambeysana wuxuu ka qaybsamayaa cytoplasma ayuu ka qaybsamayaa anaphase wajigan oo anaphase loo yaqaano wajiga kala guurka loo yaqaano maxaa dhaca this is the phase of wajiga of cell division qabsa qoon ka mid ah during lagu jiro wajiga flowering events dhacdooyinka soo socda oo ka ayaa dhaca marka ugu horeys waxa leeyahay the chromatids chromatidyadu separate way kala tagaan at the centromere waxay ka kala tagayaan at the centromere waa ka centromere ay ka kala tagayaan and migrate waxay aadayaan to the opposite poles labada cirif iska soo horjeeda labaas ay aadayaan marka koromosoomyadii isku dheganaa waxay ka kala tagayaan xagga centromerka ay ka kala tagayaan waxayna aadayaan labada cirif unug ay aadayaan spindle apparatus unugyadii oo ka samaysnaa dunka samaysnaa dunta ka samaysnaydna ama miiqyada ka samaysnaa begins way bilowdaan to disappear inay burburaan inay baabaan haddaba in animal cell unugyada xayawaanadu the cell membrane xubka booda begins uu bilowdaa to constrict inuu ciijismo oo dhexda uu ka xirmo towards dhanka at the end dhamaadka of the anaphase anaphase dhamaadkiisu waxaa leeyahay halkaas ayuu ka xirmayaa anaphase halkaas aan ku bixinaa marka waxaan bilaabi doonaa wax loo yaqaano telephase marka anaphase waa fahantay waxaa leeyahay koromaatidyadu way kala tagayaan waxayna ka kala tagayaan centromerka ay ka kala tagayaan kadibna koromaatid kasta wuxuu aadayaa dhanka labada cirif ee unug ayuu aadayaa spindle fibers-kan way sii baabayaan animal cells-ku markaa fiirisid waxaa leeyahay cytoplasmuhu dhexda ayuu ka xirmayaa dhammaadka anaphase dhexda ayuu ka xirmayaa saa darteed waa qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa telophase waa wejiga kala guurka loo yaqaanaa telophase maxaa dhaca
waxaa leeyahay kromatidyadu waxay isugu tagayaan dhanka labada cerfis ka soo horjeeda isugu tagayaan, kadibna nuclear membrane ayaa sameysma, seelkuna wuxuu iska xirayaa dhankan isku xirayaa, kadibna seelku wuxuu qaybsamayaa laba ayuu qaybsamayaa. Laba marka uu qaybsama waxaa soo baxdaa laba unug la mid ah, kuwa asalka lamid ayaa soo baxaysa. Waxaa leeyahay this is the final phase, waa wejiga ugu dambeeya of the cell division, qaybsanka unuga telophase, weji kala guur. This is midani the final phase, waa wejiga ugu dambeeya of cell division, qaybsanka unuga the chromatids. Chromatidyadu collect together, waxay isku wada aruursanayaan, isugu tagayaan at the two oversight endis labada cerf, at the two oversight endis labada qayb dhamaadka iska soo horjeeda of the spindle. Spindlekani qaybtaani ah labadiisa cerf ay kala aadayaan, halkaas iyo halkaas ay kala aadayaan chromatidyadii. Nuclear membrane xuubka buuda forms ayaa sameysma around agaarka iset koox kasta of chromatids. Chromatid kasta waxaa ku sameysma nuclear membrane ayaa sameysanta. And now hadder waxaa loo yaqaanaa referred to as, waxaa loo yaqaanaa dheh chromosomes. Chromosome ayaa loo yaqaanaa nuclear membrane forms ayaa sameysma around agaarka iset koox kasta of chromatids. Chromatidka ana now hadda referred to as, waxaa loo yaqaanaa chromosomes. Chromosome ayaa loo yaqaanaa the cytoplasm. Cytoplasmuhu divides, wuu qaybsamayaa into two, laba ayaa soo baxaysa. Lead into waxay keenaysaa the formation samaynta of two daughter cells, laba seel oo mataaniyaal ah. The chromosomes, chromosomyadu markaan ugu dambeysa become, waxay noqonayaan less distinct, kuwa aan kala soconayn. Marka telophase ugu dambeeya waxaa leeyahay chromatids. The chromatids collect together, waxay isku tagayaan at the two opposite ends, labada meel dhamaadka iska soo horjeeda of the spindle, spindle fibers-ka qaybihiisa ugu dambeysa ay aadayaan. Nuclear membrane xub bu ah forms ayaa sameysma around agaarka ay ka sameysmaan each set koox walba of chromatids. Chromatidyada and now had the referred, waxaa loo yaqaanaa to chromosomes, hidde-sideyaal loo yaqaanaa markaana waxaa loo yaqaan hidde-sideyaal. Marku hore waxay ahaayeen chromatid, waxay noqonayaan hidde-sideyaal, chromosome caadi ay noqonayaan. The cytoplasm, cytoplasmaha divides, wuu qaybsamaa into, waxaa soo baxay into two, laba soo baxayda. Lead into waxay keenayaan the formation samaynta of two daughter cells, laba seel mataana. The chromosomes, chromosomyadana becomes, waxay noqonayaan less distinct, kuwa aan kala soconayn. Marka note ugu wuxuu leeyahay in animal cells, unugyada xayawaanada, the cell division of the cytoplasm, qaybsanka cytoplasmuhu is, waxay tahay by constriction, inuu ka xirmo of the cell membrane. Cell membrane inuu isku imaado ama ay noqonaan wax iska ciijiyaan, halkani halkan ayay ka xirmayaan, kadibna laba ayuu kala qaybsamayaan. But laakiin in plant cells, unugyada dhirtuna waxaa leeyahay cell plate xuub unug ah forms ayaa sameysma within gudaha the cytoplasm, cytoplasma gudihiisa. And now and the growths way korayaan to separate, waxay kala soocaan the cell unuga into, waxaa soo baxaysa two, laba soo baxaysa. Marka halkan fiir waxaa leeyahay cell membrane-ka waa kan, cell constrictis adequator kalbarha ayuu iska xirayaa, ayuu ka xirmayaa, laba kala qaybsamayaa, waa animal cells. Ama laakiin balanta cells waxaa leeyahay midda lameela xuub dhexe forming ayaa sameysma, xuubkaasi sameysma to separate, wuxuu kala soocaa the two daughter cells, laba seel oo mataanaka ayuu kala soocaa. Kan waa animal cell, kan waa balanta cell, waxaa loo yaqaanaa markaani cytoplasmic division loo yaqaanaa. Significance of mitosis. Mitosisku muhiimad uu leeyahay. Significance means importance of mitosis, muhiimad uu leeyahay mitosisku. Waxaa leeyahay mitosisku waa cell division ayuu ka mid yahay, wuxuuna ka dhacaa body cells ayuu ka dhacaa. Muhiimad uu leeyahay waa maxay? Growth of organism, noolaha ayaa ku kobca, iyo wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano repair of organism, nooluhuna meelaha ay wax ka gaaraan ama unugyadu markay baaba'aan waxay sameynayaan replacement ayay sameeyaan. Marka unugyada ay baaba'aan, unugii kale la soo saarayo, waxaa loo marayaa mitosis ayaa loo marayaa. Marka significance, muhiimadda of mitosis, mitosiska muhiimad uu leeyahay, mitosiska waa qaybsanka aan salgooneyn. Mitosis is a type waa nooc of cell division, qaybsanka unug ka mid ah, that takes place dhaca during inta lagu jiro the growth kubcida ama koritaanka of organism noluhu. For example, tusaale in the development kubcida of fertilized egg ukunta la bacrimiyey intu ay noqonayso an adult human being, bani aadam weyn ama qaangaar ah ay noqonaysa. Saa darteed fertilized egg waxay ka bilaabataa
markii la bacrimiyo waa zygote. Zygoteku wuxuu noqonayaa, wuxuu ka kooban yahay hal unug, halkaas unug wuu qaybsamayaa, waxaa soo baxa insaanku waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa 100 trillion of cells, wuxuuna ka bilaabanayaa one cell ayuu ka bilaabanaya, loo yaqaano zygote. Zygotekaas wuxuu noqonayaa human being ayuu noqonayaa oo leh intaas unug ah. Intaas unug ah sidaa darteed unugyadaas markay qaybsamayaan waxay soo marayaan wax loo yaqaano mitosis. Mitosis is a type one of cell division, qaybsanka unug kamid ah, that takes place dhaca durinta lagu jiro growth korid of organism noolaha. For example, tusaale, in a development kobcida of fertilized egg ukuxaanta la bacrimiyey, intu waxay noqonaysaa an adult human being. Haddaba the fact xaqiiqda that this division is qaybsankani are mitotic, waa mitotic loo yaqaana. Means macnaheedu waxay tahay that all cells unugyada dhan of the body, half waxay leeyihiin diploid, double number, laba number diploid waa maxay, lambar labaysan loo yaqaanaa, double number, lambar labaysan of chromosomes waxay leeyihiin, chromosomidu wuu labaysan yahay, minus waxaa ladaa 2n waa markaa diploid, waxaa loo yaqaanaa lambar labaysan. Haddii iraa diploid, chromosomidu way dhammaystir yihiin, haploid hadaan dhaho chromosomiduna waa bar. Marka the fact dhabti that this divisions qaybsankani mitotic, waa mitotic, minus waxaa lagu wadaa that all the cells unugyadoo dhan of the body ee jirka half waxay leeyihiin diploid of chromosome, chromosome labaysan ay leeyihiin, chromosomeku wuu dhammaystiran yahay. Also referred to as waxaa loo yaqaanaa 2n constitution, waxay leeyihiin 2n ayay ka kooban yihiin, oo ah 23 bases, waxay leeyihiin 30 iyo 23 joog. In the case xaaladda of human being markii laga hadlaa waxaa leeyahay 46 chromosome, waa maxay diploid, waa marka la isugu xirxiro joogjoog la isugu xirona waxaa loo yaqaanaa 23 bays ay noqonayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.